weysinkan lagu daafuray buuga koora dadab cishqiye culaad oo qoray qora Ahmed Maxamed Cabdi Kulumbo Ahmed Dareewal kana qabsoontay hoteelka Mansoor ayaa waxa ka qayb galay wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda xildhibaano masuuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda dalka iyo dhalinyaro tiro badan buugani koora dadab cishqi iyo culaad oo qalinkii koowaad qora Ahmed Maxamed Cabdi Kulumbo uu qaaday 1983kii isagoona isla waqtigaasi ku dadaalay hubinta iyo saxidda sheekada oo uu ku qoray dhacda runa oo ka dhacday beelaha dega Sanaag iyo gobolka Bari bartamihii qarnigii 19aad waxaana madashani qabsoomitaankeeda isku soo dubariday shirkadda daabacaadda casriga ah ee Asaljad ugu horeyna waxa madasha daafuray Cabdalle Ahmed Maxamed Cabdi oo ah wiilka curad ee qoraaga buugani isagoona sharaxay buugani iyo waxyaabaha ku qoran waa curadka ee qoraaga inaan halkan anigu isaga ku metelaya inaan buugiisa aan halka ku soo jeediyo kuna soo jeediyo magaalada nasiibka u yeelatay inuu sanad dugsiyadiisa u dambeeyay uu ku dhameeyo 1979kii aniguna ay tahay meesha jaamacadda heerka jaamacadda aan ka wado runaantii waxaan dhigi karaa Hargeysa midhaha halku kan waxaa lagu wanqalay magaca kooladada sanadkii 2018 magaca kooladada haddaan sharaxaad yar ka bixiyo koore waxa la yiraahdo waa mid ka mid ah heesaha fardaha kaasoo adhaxda laga saarto oo laga xisi aad iskaga xisi dabarkiisa dadab nawaadigo si quman ama si qaldan u xidhay sida buuga jaldigeena ka muuqata kooruhu wuxuu ka saaran yahay xoosha waxaana loogu talagalay dhabar buugga naanaystiisu waa cishqii colaad cishqii colaadna waxaa lagu bixiyey colaaddu waa laba beelood oo oodi ah wadaag ahaa oo colaadi dhex martay beelaha dega gobolka Sanaag iyo beelasha gobolka Bari cishquna waxaa ka yimid dhalinyaro ka mid a labadaa beelood oo jacayl dhex maray hase ahaatee ugu isku gudoobay colaaddaas Sanaag fardahaasoo dad badan xilligaa ilaa shanayeen ayaa waxaa dhacay gobolka Bari qodobka labaad erga ku caan baxday ergada wajiaadiga oo ka daba tagtay fardahaas iyo waxay la kulmeen labaad ninba saa sahloon iyo qiniin raadool ahna kuu u doortay qoraaga jaldiga buugga ninkaan raadool aan la dhihi jiray balse wuxuu la magac baxayaa magaca kooradada wuxuu kula baxayaa isagoo ahaa nin ragga beesha taliya abaanduli cidan ahaa wuxuu go'aan ku gaadhay in fardaha laga dhacay uu soo basaaso una noqday abid basaas ugu fiicnaa qodobka u dambeeya jacayl u dhexeeyay dhallinyarada labadaa beelood oo colaadii kala fogeysay qaybta dambe buugga wuxuu ka sheekeynayaa colaada dhallinyarada waa sirta buugga iyo hadiyada lagu talagalnay qoraaga hadiyada lagu talagalnay akhristaha dasha ka hadla Cabdirasaaq Maxamed Ducaale madaxa suuqgeynta shirkadda Asaljad Salaadiin iyo mas-uuliyiintii madashaasi goobjooga u ahaa iyagoona ka dareen celiyay buugani koora dadab oo koobsanaya dhaqanka Soomaalida maahmaahyo sheekooyin xaqiiqa iyo suugaan kala duwan kolkii aanu eegnay taariikhda ballaadhan ee buugani ka hadlayo kolkii aanu eegnay suugaanta ku jirta erayada sii lumaya ee buugani maxay ahayd ee dib inoo xasuusinaya ama soo noolaynayo markii aanu eegnay maahmaahyaha buugan ku jira waxay shirkadda asal dhabarka u ridatay inay buugan maalgeliso ay daabacdo caawa hortiina u yaalo maahmaahyo fara badan gabayo fara badan taariikh badan waxaa intaa dheer oo laga heli doono insha Allah sidii aan anigu ku ogaa ogaalkaygii hore erayo dhadhan leh oo xiiso leh af Soomaali waa hore guuray oo min kulli shirkadda sagal asal jalla waa uu hadlayaa maadaama iraadeen war buugga maanta Hargeysa yaala ee sanaa ka yimi aan qorno aad baan ugu hadlayaa Allah idin barakeeyo aad baan ugu faraxsanahay buugan waana ku hambalyeynayaa Axmed buugan waxaan leeyahay si dhiiro oo maxay ahaytay si badi bawaagta ni dhalinyaro weeye inaguna inay dhiiri gelino oo bawaagta qaadano maxay tahay iibsano si uu kuwa kale u soo saaro sidii uu maxay tahay asal maxay ahaytay u sheegtay ayaa la inooga baahan yahay
وان هبليين يا جب جب ذي ماذا شاسي وحسوقنا ندي وزير كوزارة كلوما يسق هي خيرات كبضة علي شامع فارح بورة ملايين ما يبوق الوغري مر وسيدا سكروا بس أسا يقول يا كلا لودري بروح اللي يري حل بالي يري جورة مركزو لغها كساري من ديدي وهالك كير كيري سالي ورهاش جورة أنت أول غرفة سو نبر كاسو من ديدي كجلي مركا نروح هانين ماركتي حكمة بدنو ميلا هنو عاسو كلام مرة بلودرو وعانها رنتي تاريخ عاسو كلام ماركتي غدا غرال كذي مناسبة دنيا يا جنان كينا كوسوي لاتي توي قرحون وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالم جاي سمالي كيبل هرجيزة.